safarkaas uu muuse bixi ku tegey jabuuti waxaan anigu isleeyahay uun runtii safar midho badan dhalaya qaranka oo ka farxin doono maaha balse waa iska safar waddankiisii oo busaaradaysan oo dab ku dhacay oo xanuunahayaan oo khilaaf siyaasadeed ka taagan yahay buu taa bedelkeeda muuse bixi timash low tegayaa jabuuti waad ogeydeen xasan sheikh maxamuud wuxuu ahaan jiray mucaarid buu ku ahaa madaxweynihii ka horreeyey maxamed cabdillahi farmaajo labadii sane ee uu mudexileedkii madaxweyne farmaajo uu qirqiirka ku jiray ee mucaaradada adaga haysatay ee xalka maanta uu muuse biixi marayo u farmaajo marayay raggii ugu adkaa ee diidanaa in heshiishya uu galo farmaajo xasan sheekh maxamuud buu ahaa markaa waxaanu leenahay xasan sheekh maxamuud wixii adigu aad diidanayd baanu anaguna diidannahay waxaanunu kaaga digaynaa heshiishyada noocaasa inaad saxeex orta qolada ururada waxan lee idku cadhuuftin dibu idnku cadhuuftiina dibuliq saddexdan xisbisdxisbida bedeli doona amb saddexdan ha soo noqdaan amb sadde usubaha yimaadaan am qaar kamid ina soo baxaan qaarna ha dhacaane taa iyada muran ma leh saddexda bedelaya waa saddex iyaguna cod ku yimid somaalidu waa tiaa balaayo afka lagama dhawo waxanu aaminsanahay ururada inay qaar badanoo ka mid yihiin rasaas cascas oo loo gashaday xisbiyada mucaaradkaa لو تون كاسان نقمنا وحنا نلنا هاي إذن كي يحكم مضة أفك عاد كوه الله يسان هكذا الدوان هذا قدومي كحجان كقبل كمرات شهر كي وضاني ولي عبد الجامع وحو أيان دري يوح لجوح ما ذو كتل ما مسافر مدح وين بيح ما توقع ببحر ذلك جبوتي وحو نشيا جي إنانو سفر كان مهم هين استمر كان أنا هبونين إن ما وين بيح ما أنت ذلك كبحه حل مران سياسة ذي حالة عاف ما دري ذلك كشرتو. somalidu waxa tidhaahdaa qof weyne had waa beryo og annaga waxaynala tahay de horta anagu madaxweyneha waxaano aqoonsanahay madaxweyne muduxuleetkiisa dhamaaday adaann xisbiyada mucaaradka uma aqoonsanin madaxweyne umada metala runtaan kuu sheegaya waa sida waana maqif ku istaagay cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro iyo ku istaagay gudoomiya faisal kaasunbaan anaguna de ka turjumaynaa waxaana naga dameya waa nkii isbiga ana wa kii somaliland marka anagu saanu aaminsanahay horta waa sidaas oo mathalkii musabixi ku mathali lahaa qarankiisa runtii waxaan qabaa inuu dhaawacan yahay wallow aan isleeyahay isagaa sababsaday oy dee ahayd intay xeega xeega ahayd si ay oka u nabad galaan inuu qarankiisa iskuduumadiisa iyo wada jirkiisa iyo dulqaadkiisa iyo dadiskuwadkiisa iyo tanaasulkeeda inuula yimaado ahayd intaana waxaan dhicin haba se ahaatee haddana madaxweynuhu madaxweynihii mudexlekusoo dhamaaday muu odhan in caanadaata dabadood baa la qabtaaye n bal wixii hore waa dhaceyna waxa dambe hagaaja iyadoo runtii xaaladdii sidaa u adag tahay oo dadkiisi daldalan yihiin oo geedaska soo daldalayn a is dilayaan madaxweynuhuna safar u baxay waxaanu leenahay orta kolley anagu safarkaas waxaan aaminsannahay inaanu safarkaasi macno badan ugu fadhiin qaranka taas waxaa ka wanaagsanaan lahayd inuu ta gudaha eego shalay waxaanu soo maray magaalada wajaale magaalo ganacsiyaed bay ahayd magaala aad u camiran bay ahayd magaaladiio hodheelada qaar baanu wareysanay hodheelkii mataloo kale ay seexan jireen markay auauoohodhelkii ay seexan jireen inta ku dhow lixda boqol ama afarta boqol ama shanta boqole qof de waxa u hoynaya toban qof سيد قف كوجو بدن باو حقوق <applause> لعبة حيه هيدا صدق <applause> قف بحردي ووينا إيه تملد ده ها إيه كوي تفارق ده هابو حريهين وانا دكدي لبعض إيه تمريد ده سمال لان يدنا هالك سنة البعبدة يا الله من واحد كده ريم يسا معنا هتطك مورا الحمد ده يو ما ترحبوا وجو كل واحد يراتي عمينادي عمينادي قف كودن كيس عميني الهابا يراتي lacagihii dibadda ka yiminaya wey istaageen tii gudaha dhex wareegaysana waa lala baxay waxaana sababaya dadku waxay shaki ka qabaan talo murankan siyaasadeed ee taagany xaguubiyo dhigi bay is leeyihiin waanay ku saxsan yihiin runtii balse markan soo koobo adeeran ku soo koobo su-aashaada jawaabteed aan soo koobo e safarkaas uu muuse biixi ku tegey jabuuti waxaan anugu is leeyahay uun runtii safar midho badan dhalaya qaranka oo ka farxin doono maaha balse waa iska safar waddankiisii oo busaaradaysan oo dab ku dhacay oo xanuunnahayaan oo khilaaf siyaasadeed ka taagan yahay buu taa bedelkeeda muuse bixi tamash low tegayaa jabuuti anugu intaas anamsanay horta soomaalidu waxaad tidraahdaa nin kuu digay kumuu dilin bay soomaalida tidrahdaa

مثل <متلخ> كقرن كيس أو مثل أو دبي هاي دعوات ويدين حس الشيخ محمود وحوا هانشري معارض بقواها دعميني كوري محمد عبد الله فرماشو لبادي السنة ومتحليت كي دعمينا فرماشو وغير غير كي كوتشري معارض دعدي هاي ستي حلك ما تو مصبي حمري وفرماش رقي رجي وقعد كا إدي دنا إنه شيء شو وقال فرماشو حس الشيخ محمود بقها

balse anu aan aaminsanahay inay wax kala tahay xanuuqaan weli ceriqiisa laheyn inu yahay ayaa ilahayi subxaanah wa tacaala ciddii intii uuku sababayay uuku kaxeeyey in badanina ay la il daran tahay oo runtii cisbitaallada u jiifa oo gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa oo sariirihii qaadi waayeen oo dadka qaar intoodii badnayd ay dee bannaanka waran yihiin e waxaa taas sii dheer busaarad runtii kala socoshadii iyo qacanis dhaafsigii iyo hantidii wareegaysay dee maanta baloodhada hargeysa lama kala iibsado oo waddankii lacagtii macnaha wareegaysay ee ku dhex jirtay way istaagtay ee dabkii suuqa waaheen ka kacay baa isaguna runtii aan weli laga soo kabannin oo isna sidii u bannaanoo u dunsan oo markaad dhex maraysa aad moodaa suuqii hoose hargeysa inuu yahay kii markii aynu soo gallay amai markii waddanka lasoo galay baad moodaa marka halkaana masiibadii ku dhacday weli waa kasii muuqataa raadkeedii dadkiina kamay soo kaban xanuunkaasina wuu jiraa o dadkii farobaasku haya oo runtiina basaaraddiina wiy jirtaa oo waddankii runtii dhaqaalihii baa ahaa hoos ugu dhacay e waxa jirta metel oo kale imika xilligan aynuku jiro cisbitaalka guud haddaad mouqataan oo tagtaan e qaar ba waxay leyihiin dadkii

waxaad maqlaysen maalmo dhaweey t viyada waxa ka baxaya dad badan oo cabanaya markaa runtii iyagana ku tiigaali maayo waxaan leeyahay uun war haddii aad weydeen dowlad aad ka cabsataan oo idigu kormeerta mas-uuliyadda aad umada u haysaan ilaahay ka cabsada oo u naxariista shacabkiinna waayo iyaga unbad runtii dee dhaqaalahaad maanta haystaan ka samayseen balse maaha inaad dhaqaalaha aad samaynaysaan aad dee dhiiggooda aad u bedelataan lacag ood u sarifataan xaaladda guud ee gobolka marka imika eegno waxaa immika allahu naxariisteed shalay mste tabadaraad inaan ijineer ahaa o khaalid aanu malaynayo inu ahaa ayaa is daldalay hortade islaam baynu nahay oo qofka bini aadamkai inuu naftiisa jaro dinteena ai naga xaaraantinimaysay balse iblise oo kaa faa-iideysanaya oo ku dhaafinayo karkaarka iyo xaaladda guud ee waddanka ayaa kugu kellifaysa ayaa dhaliyarta lif ayaa dhallinyarta kelifaysa markaa xaaladdaasina way dhacday marxuumkaa is deldelayno kanuun ma ahayn runtii wuu ugu dambeeyiy un dhacdooyinkii hargeyse ka dhacay ee xanuunka kululaa ee gobolka murdijeex muddo gaaban gudaheednagu soo maray e mid horaa xaafaddaa jigjigeer isku deldelay n kana kii labaad buu ahaa mid kale berberi isku deldelay e waa waxaynaa arki jirin runtii oo la kowsaday shantii sannadood xukuumaddii maduxuleedkoodu dhamaaday ba dadku waxay nolosha quus bay ka qaadeen kuus bay nolosha ka qaadeen waxayna salugsan yihiin qaabka waddankoodii loo maamulayo iyo qaabka hogaamineed ee xisbiga kulmiye ayay runtii salugsan yihiin marka inta walaal imika xaaladaha gobolka markayn uso halkaa nu halkaa anu yar eegno waxaan aaminsanahay un demurankii siyaasadeed ee xisbiyada macaaridka ah

shacabka somaliland horta imika caamo maaha wa waa dad caqli badan oo weliba aan is leeyahay waa well aquid ma waxaan la yihaha maskaxda furan maskax fiican leh mana qabo dadkii loo sheegi jiray beenta inay yihiin waa dad aan qabo anigayga kursiga fadiya maanta inay iga siyaassan yihiin igana aqoon badan yihiin in badanoo kamidi ay iga horeyaan in aan dhaamaano runtii ay jirto horta mid baa jirto oo dee musabixi waa ka iska fadhiyaa isagoo muduxuleedkiisi dhamaaday shan sanadood sabab aliyaalo sabab logu kordhiyay oo guurjidu dhalaanta ay ugu kordisay buu ku fadhiyaa waxaana aaminsan yihin qolada xukuumaddu ee muduxuleedkeedii dhamaaday in madaxweyne uu bedeli karu madaxweyne lasoo doortaa waxaana taa markhaati u ah dhaqanka xun ee somaliland ay caadaysatay ee aan dastuurkeeda ku qoray oo aanan orhan karin un tan muusabixi bay la gowsatay tsi ayaa jirtay tii riyaalaa jirtay tii cigaal baa jirtay macnaha doqonimo aynu caadaysanay baa runtii sidaa sidaa dhigaysaa marka taa ka soo gudubto golihii degaanka ee imika kan ka horreeyay jooga caasimaddu shan sanadood baa la doortay sideed bay fadhiyeen saxeaxa solteelko ambe ina ciddin ama maxdamin amba ka ceri gaabo amba kalees camad maalin keliya lama xanimin oo lama odhan saxiix inu dhacay meel loogu kordhiyay oo gacanta loogu taagayna ma jirto final waxaa bedelay golo la soo doortay baa bedelay orta qolada ururada waxan leeay n adhuuftidiuidinku cadhuuftiinna dibu liqa saddexdan xisbisaddx xisbida bedeli doona ama saddexdan ha soo noqdaan ambe saddex cusubaha yimaadaan ambe qaar ka mid ina soo baxaan qaarna ha dhacaane taa iyada muran ma leh saddexda bedelaya waa saddex iyaguna cod ku yimid laakin somaliland lix yo labatanka dicember bay idiga dhacday lisankii idiga dhacay

annagaa dadka intiisii badneed wadanna iyo kumisinka weyne dhegaysan laayihiin wallow ay qaarsi xunu aflagaadaynayeen oo ay ku sheegayeen cumishinka nimanaan caafimaad qabin waxaan leeyahay runtii dee taasi wa aflagaado shaksiyadeed oo waxba ka odhanmayno balse kumishinka qaranku mas-uuliyaddii qaranka jamhuuriyadda somaliland lagu badbaadin lahaa ee waxaas oo murugaa iyo waxaasoo dhibaatay aan ka shekeeyey lagaga saari lahaa iyagae du taala

aaas cacas oo loo gashaday xisbiyada mucaaradka annagu tuunkaasaannu qabnaa waxaananu leenahay idinka iyo xukuumadda afka aad ku hadlaysaan ha kala duwanaadaam aauas bcheaaaabadiaaabahabhiiladsududau marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiild ee aad lacagka dirayso isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed